qaadanayay isla markaasna rabay inay fiirsadaan ciyaaraha Euro finalka lagu gumaaday halkaas runtii waa arrin xun arrin fool xun arrin laga argagaxo waayay in magaalada centerkeedii waliba xaruntii nabad sugidda qaranka iyo meel aan ka fogeyn madaxtooyadii dalka in dadka intaas la eg lagu gumaado dowladdana aysan ka warqabin waxaa ka soo wareegatay 72 saacadood markii ay galeen xabsiga dhexe ee Soomaaliyeed niman argagixisa halkaasna hub iyo wax loogu geeyey laguna dhexlaayay dad masaakiin ah iyo kuwii laftigooda weerarka soo qaaday runtii amniga dalka Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho waxaad moodaa inuu maalmahan dambe kasoo daraayo walow uu fiicnaa 4-5 biloodoo lasoo dhaafay hadda aada uu faraha uga sii baxaya ummadda Soomaaliyeedna dhiiggeeda daadanaya ma fiirsan karno maalin walba in 10-20 ay dhimato 50-100 qofoodna ay dhaawac noqoto oo disabl aan shaqaysan karin ama dadka aan waxba u zaa'idin karin oo dad naftooda ayaga keliya la tacaala ay noqdaan wax la fiirsan karo maaha dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa isla xisaabtan dhanba in la keeno dadkii ka dambeeyey dembiyadaas sidii xabsiga dhexe lagu galay ciddii ka dambeysay ciddii fudaysay runtiina waxaa mar walba qalad ah oo wax loo dulqaadan karo aan ahayn inuu fal dembiyeed dhaco dad lagu gumaado lagu laayo haddana aan hal qof loo soo xirin hal mas-uul aan shaqada looga qaadin hal qofna aan loo ciqaabin runtii wax la fiirsan karo maaha ummadda Soomaaliyeedna waxay mudan tahay maaha waxaan rabnaa anoo mar labaad iyo mar saddexaad ka tacsiyeynaya dadkii ummadda Soomaaliyeed ee sida naxariis darrada loo laayay aseka baarlamaan ahaan waxaan rabnaa in la hor keeno sharciga dadkii ka dambeeyey argagixisada baabuurka hadda baabuur weynaa la sheegay baabuur weyn oo waadixa meesha yaalla oo xitaa cuddi iskale la aqoonsan karo lagama yaabo in laga daba tago oo xitaa lasoo sheego qofkii ka dambeeyey oo baabuurkaas lahaa iyo meeshii looga qaatay iyo qaabkii loo qaatay runtii wax la fiirsan karo maaha dhiigga dadka Soomaaliyeed ee maalin walba daadanaya hadday nabad sugid noqon lahayd hadday military noqon lahayd hadday booliis noqon lahayd iyo hadday cid kale oo mas-uuliyaddeeda la noqon lahaydba waxaan rabnaa in sharciga la horkeeno baarlamaankan waa uga hadli doonaa waana sheegi doonaa insha allahu tacaala lama fiirsan karo in xabsigii dhexe ee Soomaaliyeed oo sidaan ognahay loo ilaaliyo in gudaha hub inta lagu geeyay ka dhex dagaalamaan dadna ay ku laayaan qaarkoodna sida la sheegay leeyahay waa baxsadeen isla 72 saac gudahooda in dad cayaartooy fiirsanayo banooni dheelay lagu dhibaatay ayada laftigeeda lagu gumaado wax la fiirsan karo maaha jawaab cad aan ka rabnaa dowladda iyo dadka mas-uuliyadda amniga haya inay kasoo jawaabaan arrintaas waana mahadsantid xildhibaan ciid arrimahan way socdaan oo qaraxyada idinka sharciyo kala duwan ayaad ka hadlaysaan ama doodiina baarlamaanku ku aadan tahay maxaa diidaya in wax ka bedelan wax lagu saxaya amniga inaad ka imaata halkan ama aad wacdaan saraakiisha amaanka runtii waa la imaan doonaa codka guddiga jira qaabilsan guddigaas oo u xil saaran oo la rabay guddiga amniga iyo guddiga difaaca inay labadaba howlahooda ay qabsadaan sida muuqatana kolay annaga u sheegi doonaa deertan baarlamaanka kaga hadli doonaa dadkii dambiyadaas geystana in sharciga la horkeeno ayaan rabnaa. Thank you.